kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah shirka wada tashiga arrimaha doorashooyinka oo weli ka socda magaalada muqdisho ee caasimada dalka isla markaana looga hadlay qodobo xasaasiya taliyaha ciidanka booliska soomaaliya oo ka hadlay sugidda amniga doorashooyinka dalka xili rajo wanaagsan laga qabo kulanka udhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada gaalkacyo iyo saraakiil ka qayb gashay kulankaas digniin culus oo loo diray hay-adaha ka howlgalay gobolka hiiraan xilli cabsi weyn laga qabo fatahaadda webiga shabeelle ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyo dagaalbeeleed sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka galgaduud intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeennaa imikayaatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay afariyo labaatanka bisha mey sannada laba kun kuo iyo labaatan haddii ay tahay markii kuugu horraysoood soo booqtay janalkeenna ha ilaawina sabskraib tiraadad kadibna ad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jeclo horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara taliyaha ciidanka booliska soomaaliya ayaa war ka soo saaray amniga doorashada dalka taliyaha ciidanka booliska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga warbixiyey kulan uula qaatay guddiga qaranka ee amniga doorashooyinka dalka taliya xijaar oo kulankaasir guddoominaya ayaa sheegay in diiradda ay ku saareen dardargelinta howlaha hortabinta u leh sugidda amniga doorashooyinka qaranka waxa aan guddoomiyey shirkii guddiga qaranka ee amniga doorashooyinka kaasoo looga hadlaeyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh sugidda amniga doorashooyinka si dalka ay kaga dhacdo doorasho jow nabdoon ku qabsantaa uu yihi taliyaha ciidanka booliska soomaaliya jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar أمنك الدور شو كأيّ أي أحمد كم إذا قدر بدو قاعدة جل حري رمورن كدور شو ينك أي ضي يجرن ولا عيل حري رأين أديكسن كرسيق <applause> قد نحل قد دور شدة ولا عن أي واحد ولا شك الدمار كي مدحونها دولة الصومالي وهر دور جرو أديكس عيدا كدولة الصومالي وقت يدي دور شو ينك ما هم القبلة القارة دلك سيدا كنا الجو والقارة تم عارض كوكس وكان مجرد مقدسه عاصمة دلك تاس وحي كنت إن مدو مشرحين تم عارض كأي كدور جان دولة الصومالي إسلام ركانا أي شيء جن إن أيسن أمني كرن عيدا كبوليس كصوماليا وزير كامل جس حسن حن دبي يا مانتي أيام هيدو شلا هيد وحوم ماشى ولا قبل <applause> ميدو مشرحين تم عارض كوكو أدن سجد أمني جد ورشوين كذلك وحونات المامي إنس راكيش اللامه أمني جاء يقول ما على قاتين إسلام أركان حل وسنجرن كي أو كده حتى جن أمني ولحياه عيدا كبوليس كسمالي يصيد وكرتو ميدو مشرحين تم تاليا عيدا كبوليس كو سوماليا يوضع قرشيال كالدوان واللوغو ديار جروب يسوقد امن قدور شوين كدلك وحان تاليا اسبدل كالدوان وكو سميت تاليا شي عيدا مضى ايسا اللي قدر قارئ مجارض المقدشون shirka u dhexeeya madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada islamarkaana ka socda magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa haddii ay ku heeshiiyaan dhinacyada isku haya siyaasada dalka waxaa amniga doorashada la wareegi doona ciidanka booliiska soomaaliya iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa amisom oo ka qayb qaadan doona sugidda wakhtiga doorashooyinka ciidamada booliiska soomaaliya iyo madaxdooda ayaana waxay noqon doonaan kuwau mas-uulka guud ka noqda dorashada dalka ka dhacaysa maadaama ay yihiin ciidamada sida gaarka gacanta ugu haya amniga guud ee caasimadda dalka islamarkaana ahmeeshii ugu weyn ee doorashada dalka ka dhacaysa aynu ku bilownay shirka wadatashiga doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada muqdisho ee caasimadda dalka shirkan oo maalintii sabtida ahayd ka bilowday magaalada muqdisho una dhexeeya dowladda soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayaa dhamaystirka heshiiskii toddobiiyo tobankii sebtembar iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaa xarunta shirkan ku sugan oo ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada kale ah puntland jubbaland koonfur galbeed hirshabelle galmudug iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaana shirka guddoominaya ra-iisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen roble kaas uu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada شركان أنو أه الباب بدو هنا يوحي مداح دو كدو ديان قضا بحين تؤبه هاني رميها دور

mid rajadiisu ay aada u sarreyso isla markaana ka duwan shirarkii hore ee ka dhici jira magaalada muqdisho ee caasimadda dalka shirkaan ayaa waxa uu yahay mid ay aada ugu heelan yihiin inay wax wanaagsan ka soo baxaan shacabka soomaaliyeed midooga musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka kuwaasoo dhammaan danaynaya in soomaaliya ay ka dhacdo doorasho liisla ogol yahay intii uu socday kulankan u dhexeeyey madaxda dawladda iyo kuwa dowlad goboleedyada loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xal waxaa laga gaaray qodobo qaar oo isku hayeen madaxda dawladda iyo kuwa dowlad goboleedyada qodobada lagu heshiiyey ayaa qaarkood waxaa la sheegay ina ahaayeen kuwa aad u adag isla markaana madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dawlad goboleedyada dalka y isku qabteen dhowr jer isla markaana kulankii ugu dambeeday ee muqdisho ay ku kala tageen madaxweynaha iyo dawlad goboleedyada dalka ay qayb ka ahayeen qodobadan

wararkaanu helayna ayaa sheegayay in labada malieshiyay beleed ay isku haystaan dhul ku yaalla deegaanka xaraleh ee duleedka balamballe isla markaana uu yahay mid soo laalaabtay dagaalkooda mas-uuliyiinta maamulka degmada balamballe ayaana weli ka hadlin dagaalkaana ha yeeshee waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo aadan taliska qaybta labaatan iyo kowaad uu ciidamo u diro deegaanada lagu dagaalamay isla markaana maleeshiyaadku xilligaan ay iska hor fadhiyaan

n kuguuleystay in maleeshiyaadkaas gacantooda laga bixiyo deegaanadii ay ku dagaalamayeen waxaana xilligan ku wada nool dadkii deganaa halkaas كولان لوغا هاد لي امنيغا يا وحا لوغا بتي مجارد غالكاية هارونتو غوبل كمودو مجارد غالكاية هارونتو غوبل كمودو يا وحا لوغا بتي كولان لوغا هاد لي امنيغا مجارد او ايكا كيف غلين سراكيشي ايدا كدولود كان يا انتو سودا وحا ديرد لوساري هو لما امنيغا مجارد غالكاية يسي لوضر درجلين لها هولا جني جود كبدلان يا وحا يسكو هاكو رستين هول غلدي غودا وعنا rkaana ka dhaca gudaha magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa kaloo saraakiisha ciidanka amniga dowlad goboleedka puntland ay isla garteen dardargelinta sugidda amniga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug iyadoo lasii joogteyn doono howlgalada amniga lagu xaqiijinayo ee gudaha magaalada gaalkacyo كل كان يا وحى كقريب <applause> قبل مسؤولين تقبل كمدوق <applause> جمام الكبد لانه يوهلنا يان سراكيش لا مه أمني جاهر فدرال يهر دولت قبلت وحى قال كعيا كلام مملو مملو دقل مدو جيبد لانه يدور لا يوقف سنتها مقالده ده معلمي هو جدا بيد عيد مدة أمني جد دولت قبلت كبد لانه يا وحى هول قلام من حقي جن كسميني ين قريب تأي كم قال كعيا حرنت قبل كمدو هالكاسو يكد عين دلالي يصيدو كلو الرقور شيسانو على شوابي كسميني saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka buntland ee ka howlgala magaalada gaalkacya ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba amniga qaybta ee maamulaan gaalkacya la xaqiijin doono isla markaana ciidamadu ay ku howlan yihiin sidii loo soo gabagabeyn lahaa kooxaha weerarada halkaaska geysta ee ku sugan magaalada gaalkacya ee xarunta gobolka mudug qaybta ee maamulshada maamulka puntland ayaa horey waxay u martigelisay dilal iyo weeraro qorshaysan kuwaas oo lagu qaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka buntland ee gobolka mudug wakhtigaas wixii ka dambeeyey dowlad goboleedka puntland ayaa waxay aad u xoojiyeen howlgallada habeendheelmadka iyo kuwa maalinta cad ee laga sameynaya magaalada gaalkacya qeybta maamulka buntland waxaana

ugu dambayna digneyn culus <muchos> ayaa loo diray hay-adaha ka howlgala gobolka hiiraan gudoomiyaha maamulka gobolka hiihaan cali jayta cismaan aya waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay deegaanada gobolkaas iyo sidii loogu hortegi lahaa si uusan saameyn ugu yeelan bulshada kunool deegaanadaas cali jayta cismaan aya waxa uu sheegay in dowladda iyo hay-adaha xilligan ay waxqabad uga baahan yihiin si looga hortaga dhibaato ka dhalato fatahaadda webiga shabeelle isagoo sheegay inaanan loo baahnayn waxyaabaha yaryar ee hay-adaha ay keenayaen gobolka hiiraan kuwaas oo aan waxtar u lahayn bulshada xilligan ka cabsi qabta fatahaadda webiga shabeelle uga imaan karta maamulka iyo deegaanada gobolka hiiraan oo uu sheegay in dadka wakhtigan ay ku luminayaan waxyaaba aysan dani ugu jirin isla markaana aan waxba usoo kordhinayn hadalka guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jayti cismaan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ay ka socdaan dadaalo looga hortegayo in sanadkan uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga shabeelle maadaama dhowr jeer uu go-doon geliyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan isla markaana dhibaatooyin xoogle ay ku qabaan bulshada deegaanada maamulkaas xilligaan oo ay jirto cabsi weyn oo y qabaan shacabka ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan oo ku aadan in saameyn adag uu ku yeesha fatahaada uu sameynaya webiga shabeelle ayaysan jirin ha-ad xilligaan u istaagta badbaadinta shacabka ku nool gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne ee xarunta gobolkaas maamulka hir shabelle ayaa dhawaanahaanba waxa uu soo saarayay baaqyo kala duwan oo ku aadan in wax loo qabta dadka ku nool deegaanada maamulkaas kuwaas oo saameyn adag uu ku yeeshay fatahaada webiga shabelle uu ka sameynaya deegaanadii degmooyin ku yaalla maamulkaas